war martiyeedkii ka soo baxay xildhibaanada Jubbaland oo ku aadan dhacdadii shalay oo bisha 4 ay ahayd ay sameeyeen labadii madaxweyne ku xigeen ee ayay u kaliyo tashaday wixii mowqif ah oo anagu aan ka qaadanay yaan rabaa inaan akhriyo inta ka hor waxaan rabaa ayadana sidoo kale waxaa jirta warqad oo ku hadlaysa afka xukuumadda oo uu soo saaray madaxweyne ku xigeenka labaad Sultan Cabdiqaadir Lugadheere oo ku cadeeyay mowqifka Jubbaland ay ka qabto xukuumadda dawladda dhexe ee la soo dhisay ayadana taas iyada ah madaxweyne ku xigeenka labaad ayaan ku raacsanahay maadaama afka xukuumadda uu ku hadlay asaga waana taageereynaa haduu la idmo haddii intaas aan ku gudboon u gudagalo warmurtiyeedkii ka soo baxay arrintii labada madaxweyne ku xigeen sidaan ayay u qoran tahay baarlamaankana ka soo baxday Jubbaland mudanayaasha golaha baarlamaanka Jubbaland waxay aad uga walaacsan yihiin warqad si buuxda u baalmarsan dastuurka Jubbaland oo la sheegay in ay ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo xafiis kale oo banaanka ka ah dowlad goboleedka Jubbaland dastuurkeeda iyo danaheeda iyo danaha dadkeedaba warqada oo ku taariikhaysanayd 4/8/2022 ayaa ku hadlaysay afbeeleed faragelinaysay qadiyad ka baxsan sharciyada madaxweynaha iyo dhammaan golaha fulinta dowlad goboleedka Jubbaland isla markaasna dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliyeed baarlamaanka Jubbaland oo arinta ka jaanqaadaya ayaa wuxuu sida ugu xoogan ee suuragalna ah ku cambaareynaya warqada maringafka ah baarlamaanka Jubbaland wuxuu madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubbaland xusuusinaya in awooda qabashada shirweyne ka dhaca Jubbaland uu dastuurka Jubbaland siinayo golaha xukuumadda oo uu madaxweynuhu gudoominayo baarlamaanka Jubbaland wuxuu u yeerayaa madaxweyne ku xigeenka Jubbaland si uu uga qanciyo sababta iyo ujeedada warqada ugu dambeyntii baarlamaanka Jubbaland wuxuu dadka iyo dawladda Soomaaliyeed si buuxda uga raali gelinayaa oraahda maringafka ah ee magaca qabiil oo magaca qabiil dawlad goboleedka Jubbaland loogu soo saaray waxaad ogtihiin madaxweyne ku xigeenka Jubbaland wuxuu isticmaalay loogada Jubbaland asagoo ku hadlayo af uu ku hadlayo qabaailka dega Jubbaland qabiil kamida ayuu loogadi Jubbaland wuxuu isticmaalay inuu dadka uu ku yiraahdo shirweyna loogu yeeraya arintaas ayada ahna waa maringaf aad weyn aad baa mahadsantiin.